وحن أشياء جاية برلمان كصوماليات إن آلة تيك توك وهي آلة لمد آلة ده هكلاي أنا كدوانين آلة ده أي وأنا ده كسم يستين آلة أنا كدوانين إنها تاي أيانو عدين عيا مد حكتة وزير كجاشانجا أبليكيشن كوح وصو بيري وإنه النجا إنه سو جرسيو فرين تا يشقق ده أو مدة صوماليات أو هايو sida soo ugu soo biiray sidoo kale waxa kamid ah xilmaanka weyn Cabdiraxmaan Cabshakuura kamid ah dadka anaga nagu la jira TikTok-ga maama qadiijo diiriye oo darad nagu la soo biirtay way kamid tahay dad fara badan oo dawladda ka tirsana kamid ah shaqada TikTok dad baa iska leh aniga madaxweyne u ah hada TikTok rabta inay su'aalo dadka ka waydiisan baarlamaanka waa idiga casuumi karta gudoomiye aadan madoobe waa idiga casuumi karta wixii su'aalo TikTok laga qaba ana layga waydiina daradeed waxaad iPad iyo noogada dhaysan baabjiisan ugu dheelno baabjiisad ugu dheeshaan iPad iyo dalbanaysiin baarlamaanka rabtii inay baabji ku dheeshaan TikTokna in la isticmaalo waa diideysaan war baarlamaankiyo hadaad rabtaan su'aalo inaad iga waydiisan TikTok aniga i waydiya mooyo wasiirka gaashaan dhiga shaqad u xisaarteen shaqadiisad waydiineysaan ka badan meeshaad ku waydiisan aniga idinkaas naqaanaya weylad assalaamu alaykum Soomaali meel walba joogan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin difaacadeen aaladaana ana madaxweyne ka ah nin kale su'aal laga waydiin kara malaha waa raali gelin buuxdan ka siinaya sida lagu la tiiqsada oo lagu la dul kufay wasiirka gaashaan dhiga waana ka raali gelinaya wax walba oo qalada oo loo geystay waa mahadsantihiin mudan madaxweyne ha su'aal hay ma dama adiga tahay madaxweyne TikTok hay arintan waa arin u taalo xukuumad هاشان وهاو عليك كاتم وين وريه وعليك صدر صدر وعليك صدر صدر يا شقادة هذا قبصو مقال كاجدوبه وبلا توفيق وما صرت هاي قبل اسمعش كقيل اسحاب كدر ريجا مش وما ستي